السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. ولا ليال وحنال نهي زمن aan ka tagnay wax walba ruuxi ah, aan ku quudinayna ruuxdaas, waxaan noqonnay noolayaal maadi ah kuna sugan xaalad hilmaan aanan horey loo arag. Xaaladda aan ku sugannahay waa xaalad aanan horey loo arag. Sidaan wada ognahaybo, insaanka, qofka bini'aadamka, wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jasad jir. Jirkaas waxa uu quuta waan naqaanaa, waana ku dadaalna runtii cunnadaan cunayno iyo dharka aan xiranayno korka ka saarayno. Laakiin waxaan ilownay oo aanan qiimo siinin quudinta ruuxda oo ah shayga ugu muhiimsan. Ilaahay qof bini'aadama markuu fiirinayo, qiimeynayo, ma fiiriyo qofkan dhererkiisa, muuqaalkiisa, inuu qurxan yahay, inuu fool xun yahay. Wuxuu fiiriyaa qalbigiisa. Laakiin qalbigaas hadduu qalala ka waran, hilmaamidaas aan hilmaanay quudinta ruuxda waxay keentay in ay abaar ku habsato quluubteenna. Waana micnaha dhabta ee faqasad quluubuhum. Xaalka aan ku sugannahay ma wanaagsano runtii. Xaaladda aan ku sugannahay dhammaanteen ma wanaagsano. Xitaa dhallinyaradeena YouTube-ka wax ku soo gudbiso, inta badan waxaan ka hadalnaa adduunkaas. Xilliyada qaar way fiicanta in la isxasuusiyo daarta ugu muhiimsan. Dhallinyaradeena inta badan way hilmaameen wixii qofka ruuxdiisa quudin lahaa. Waxaan hilmaanay oo aan meel iska dhignay kana guurnay qur'aankii iyo wadadii xaqa. Waqaala rasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu haada alqur'aana mahjuuraa. Qur'aanka ayaan iskaga tagna. Goormaa kugu dambaysay kitaab aad kala furto? Ma leedahay wardi ama hal safxa oo aad maalinti akhriso? 24 saac waxaan waqtigeena siinaa mobayl, facebook, tiktok, like, qosol, muuqaal qalbiga qallajinaayo. qofku markuu 24 saac ku guda jiro waxaan, waxaa dhabba in qalbigiisa uu dhimanayo, uu engegayo, abaar ku dhacayso. Heer, waxaan maraynaa maanta nasiib xumo aanan la kala garanaynin qofka muslimka ah iyo dadka kale. Islaanimadu inay tahay magac, muslim ayaan ahay, waxaan rabana waan samayn. Dhallinyaradeenna, taan isla wada hadalna, si toos isula hadal. Magac ayaan ka dhignay, aabbahay ayaan ka dhaxlay islaanimada. Iimaan wuxuu yahay? Waa iska soconnaa. Qofka markii leeyahay iimaanka, yacni xaalad markay kusoo wajahdo adag, sida tusaale haddaatii nin dhallinyaro ah oo qof dumar ah oo kale, marxaladdaas waa marxaladda imtixaanka. Haddii aad iska sii socoto, yacni waxay ka dhigantay khalaas, waxba ma haysid, iimaankaada waxba kama jiraan. Arrinku wuu ka sii daran yahay markaan degganaan iyo xasilooni ka raadinno wadooyinka wathaniga iyo culuumta bugta ah ee aanan jirin, sida yoogada, yacni oo ah khuraafaad wathani ah, wax qiimo lehna aanan lahayn. Waxaa lagu tilmaamaa culuumta bugta ah haddiiba cilmi lagu magacaabi karo, sida waxay ku magacaabaan abraajta oo kale, maadaama wax walba oo galbeedku qiimeeyay, xitaa haddii meel kale ka imaadeen, la moodo wax qiimo leh waa la qiimeeyaa. caalamka maadiga ee ra'suumaaliga galbeedka, dhinaca iimaanka iyo ruuxda waa eber, waa zero, sifir weeyo dhinaca ruuxiga, taasoo keentay in ay ka wardoonaan yoogada. Heer, arrinku gaaray warbixinno badan in laga qoro in dhallinyaro badan oo galbeed ah ay qaateen diimaadka wathaniga sida hinduusiyadda, buudhiga, iyagoo raadinayo cilaaj ruuxi ah. Way gubteen, way gubteen, caalam maadi ah gubay. Dabcan markay ku gubteen noloshan degdeg ah ee miirkoodii dhuuqday. Mushkilada jirta ayaa ah in dadka muslimiinta in badan ay isla simaayaan ninkaas aan haysani diin sax ah. Waxyaabaha laga yaabo qofka inuu xaraj dareemo ama uu ka labalabeeyo inuu aaminsan yahay ixtiraamka diimaha oo dhan inay ka dhigan tahay in aad qirto nasaarada iyo yuhuudda in ay tahay diin sax ah, maya. Mana fiicno qofku in uu naftiisa been u sheego, dadkan kalena been u sheego. Xaqu waa cad yahay. Farqi weyn ayaana u dhexeeya qofkan muslimka waa inuu aaminaa in asaga uu wadada saxda ah haysta, in uuna la mid ahayn ninkaas yooga iyo wathani u raadinayo inuu ka helo ruux wax uu ku dego. Waqtaad qof muslimaad aad isla barbar dhigayso, aad u malaynayso inaad isla mid tihiin, oo arrinku caadi yahay, majalad hebel baa lagu qoray yoogada, kadibna akhrisanaysa
kudhaqmays waxyar haduu ku dhaho qof adigoo raadinaya ama ku imaado wadadii aad u mari lahayd meel aad u socoto waxaad u socotaa meel waxaa ku imaaday qof kadibna wuxuu ku yiri waxaan ku tusi wadada ugu saxsan ee ku geynayso meesha aad u socoto ma ahan kaliya in ay tahay wada sax ah ee waa wadada ugu saxsan ee ku geynayso meesha aad u socoto dabcan waxaa hubaala in aad ku farahayso soona dhoweynaysa arrinkan ka waran haddii uu rabbul asbaab walmusabibaad ilaahaygii waxaana dhan abuuray uu ku dhaho waxaan ku tusi wadada ugu saxsan wixii ku geyn lahaa ayaan ku tusi waa ballanqaad ilaahay xaggiiskaaga imaaday oo in lagu raacinaayo cid ku tusto ama lagu tusaayo wax ku geeyo wadada ugu saxsan waana qur'aanka a'uudu billaahi min ash-shaytaani ar-rajiim in hadha al-qur'aana yahdi lillatii hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'miniina alladhiina ya'maluuna as-saalihaati anna lahum ajran kabiira qur'aanku ma ahan in uu ku tusinaayo wadada saxda ee wuxuu ku tusinayaa wadada ugu saxsan in hadha al-qur'aan yahdi ku tusaya lillatii hiya aqwam wadada ugu saxsan wuxuuna bishaar u yahay mu'miniinta acmaasha saalixadee wanaagsan samaynaayo waxayna leeyihin ajar aad iyo aad u weyn yacni waa ballanqaad rasmi ah oo ilaahay kaaga imaaday oo ah qur'aankan markaad ku dhagto akhriso fahanto micnihiisa fahanto uuna ku tusaynin keliya wadada saxde ee uu ku tusinayo wadada ugu saxsan in hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wa yubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati anna lahum ajran kabiira haddaan wax yar dib ugu laabanno yoogada warbaahinta nasiib xumo wadamo badan oo muslimiina gaar ahaan kuwa carabta ayaa aad u buunbuuniyey arrinkan yoogada iyo duquustaas wathaniga kana dhigay shay masiiri ah yacni in uu muhiim yihiin ayagoo markuu galbeedka qaatay soo guuriyey iyadoo la ogyahay in asalkeedu ay barigan ka imaaday hindiyaha shiinaha deegaankan laakiin galbeedkii markii ay wax kale waayeen bal yoogada ka wardooneen ayaay 24 saac ka hadlayaan yooga oo runtii xitaa ragga yacni caqliga leh fikiraayo ragga khubaradee kala duwan ee galbeedka xitaa ay ogyihin waxaan inuu yahay yacni shay uu yahay aanan qiimo lahayn kalaan faariq inuu yahay waa ogyihiin yoogada aad ayaan uga mashquulnay quudinta ruuxdeenna sida ay mufasiriintu qabaan rasuulka iyo saxaabadiisa markii ilaahay barwaaqeeyey xukunka islaamka naga dhigtay madiina waxaa batay qosolka iyo raynraynta in saxaabadii xooga adduunka israaciyeen markaas ayaa lagu soo dejiyey aayaddan dhammaanteena nagu wada socoto oo ah waa istaag yacni waa digniin ah wax yar istaag isoo fiiriya alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah waad qasasheen waad raynrayseen markaansoo lama gaarin waqtigii mu'miniintow quluubtiin ay khushuuci lahayd dikriga ilaahay iyo wamaa nazala min alxaq oo ah qur'aanka dabcan walaa yakuunu kaladiina uutu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad ayna noqonin yuhuud iyo nasaaroo kale oo wax walba hilmaamay waqti dheer ka soo wareegtay fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum intaas kadib quluubtoodii ayaa engegtay quluubtooda ayaa dhagax noqotay wa kathiirun minhum faasiquun intooda badanna waa faasiqiin alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala min alxaq walaa yakuunuu kaladiina uutu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wa kathiirun minhum faasiquun dikriga dadku inta badan sidaan soomaali ahaan u naqaano qofka da tusbax iska qabsada isagoo fadhi ku diriraayo isagoo qeyrinaya inuu subxaanas kaas dikri maahan dikriga waa cagsiga hilmaan markaan aad tusbaxa hayso oo aad subxaanala ama gacanta ka leedahay adoo fadhi ku diriraayo laxdadaas ilaahay ma xasuusanta mase shay rootiinoo gacantaad ka samaynaysa weeye abadan dikr xusuus waa inaad ilaahay si toosa u xusuusan tahay xitaa xiliyada qaar waxaa lagu sheegay dikriguba inuu yahay qur'aanka oo waa kan ilaahay yidhi wa innahu ladikrun laka waliqowmik wuxuu xusuus u yahay adiga iyo qowmkaada maalmo ka hor waxaan maqli jirnay xaya cala salaah salaata u kaalaya masaajidada maantana alaa salluu fii rixaalikum guryihiina ku tukada halkaad joogtaan ku tukada xaaladda dhacday laakiin weli sidanadi ayaan iska nahay waxaan arkaynaa markii ugu horreysay labada xarameyn oo albaabada la isugu dhufanayo aana lagu tukanaynin xaalad ayaa dhacday xaalad waxaa dhacday aanan arag gaar ahaan jiilkanaga hadda taagan maanan arkin weli xaaladan oo kale wadamo badan oo masaajidada la xiray xarameynka la xiray
لكن سيدان نادي ايان اسكنناي وحنا نوكر لي مالهن عذر كان مركو كدلاعي شينها وحن انتان بضن لهين وعقاب شينها اوغارة لكن ما آنن اوغين ان اي دقنين وضريت اطاي عالم كان هدن عالم قرب مري ودد الهي لو آذو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا وحافي عن إن آن حلي هذا قار دب سغير اللعبنا إن آن اسوي دينوح آن مسلمين أنهي إن آنن وقتغن لن سينين لهوي يوح قلوبتين قلت جنايو إنن ميسان صارن إسلان نمضان نظا إسلان نمضو إن إنن نغن نقنين آبا يا مسلمها تد بقلك بقل مسلم أيان ناي صومالي أيان ناي بقلك بقل أيان مسلم ناي خلاص وحلي قرب مار إنتا سأقفلا كل نفس بما كسبت رهينة نفول بوحا سوغيسة أحران تاي وحيا إيسا ميسي دالين يروح حليات قارنان السوقبا وفي عنت إن أعط حليات قار استاكتو كدب لدب أويرا فكرتو وشي مهمة موضوعنا ما أنت تنيكو يا جاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.